بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتو وعنا ونأكسن دا وضياش ندا قيمها يقدر انت مضان ملك صور نغلا صوتان دا وضيا الكسو دوادع واركي اسار تيدي واركا دو ابيد موحايد اللي سعود سين دونا عليكو عبدين محمدا وضبط واركا عندين هيننا وحا كاميدا قدوميا حزب ديمقراطية شعبية صومالي ذي توبيا مضان احمد شيدن محمد ايا سر رسمي اوفري شروينها طبنا هذا حزب ديمقراطية شعبية صومالي ذي توبيا وكل هذا حزبية ديغانة الدلكة هي حزب ترادة الدلكة هي اي بي ار ديف وكسو قيب قلي شروينها طبنا هذا حزب هي اخذ بدك لدوان كسو تشيريي مضاشا وشركو كفرماي داو ديال غضبالا وركا وفافاسا كسو دوادا marka leh kulanti wacan oo wanaagsan hadana ku soo dhawaada qodobadii warka oo dhameystiran gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya mudane Ahmed Sidan Maxamed ayaa si rasmi ah u furay shirweynaha tobnaad ee xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya warbixin arinta ku saabsan waxay noo haya wariyaheena Maxamed Ciise dabiicad hoggaamineedka xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya waa qoon waa yaragnimo falsafad saynisaysan iyo shucuur wadaniyadeed halku dhigaasi waxa uu ka mid yahay halku dhigada shirweynaha tobnaad ee xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya oo si rasmi ah uga furmay xarunta madaxtooyada ee deegaanka waxa shirweynaha ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya mudane Ahmed Jide Maxamed madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida madaxweyne Mustafa Maxamed Umar ergooyinka kala socday 39 degmo 6 maamul magaalo iyo 12 gobol ee deegaanka hoggaaminta heerarkeeda kala duwan iyo unug asaasiyada ee xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya madaxweyne ku xigeenka iyo kabinetka deegaanka ergooyinka socday dhammaan xisbiyada deegaanada dalka madaxa xarunta dhexe ee xisbiga IBRDF ashan mas'uul oo ka socday ururka ONLF dinjiryaasha dalka Itoobiya oo fadhiya qaar ka mid ah wadamada caalamka ee markaasi ka soo jeeda deegaanka wasiirada dowladeed ee heer federaal ah ergooyinka socday xisbiyada talada haya ee dalka Djibouti iyo Soomaaliland iyo marti sharaf kale shirweynaha tobnaad ee xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ugu horeeyay lagu furay aydaha quraanka kariimka a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim wal 'asri innal insana lafi khusr إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم shirweynaha tobnaad ee xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya oo ergooyinka iyo marti sharafta ka soo koobay ka soo qayb galeen ganacsatada iyo aqoonyahanka deegaanka ayaa waxa muhiimadda shirweynaha halkaasi ka soo jeediyay gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya mudane Ahmed Shiide Maxamed aan odayaasha umadda Soomaaliyeed ergooyinka xubnaha xisbiga marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb galay shirweynaha tobnaad marwooyin iyo mudanayaal waxaa sharaf ii ah inaan idinku soo dhaweeyo shirweynaha tobnaad ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya oo inoogu qabsoomaya madasha shirarka ee kaali hadda aan joogno 23 ilaa 25 magaabiid 2011 tirsiga Itoobiya caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee jigjiga waxaa mahad gaar ah u tabinaya marti sharaf ka socota asxaabta aan bahwadaagta nahay iyo kuwa dalalka dariskeena nooga yimid ee walaalaheen waadna sharafteen idinkuna sharaf ayaad mudantiin baan idin leenahay shirweynahan oo halku dhigiisu yahay dib u cusboonaysiinta xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya waa lafdhabarta cadaaladda midnimada iyo horumarinta deegaankeena Soomaaliyeed ayaa ku soo beegmay xilli uu isbeddel taariikhi ah oo mug weyn ka socda dalka guud ahaan iyo deegaankeena iyo dhammaan mandaqada geeska Afrika xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya oo majarada hoggaaminta u hayay talada deegaanka 20kii sano ee la soo dhaafay ayaa xaqiijiyay natiijooyin wax ku ool ah oo dhinacyada midnimada horumarka iyo nabadgelyada ah muddadii uu talada deegaanka ayaa xisbigu wuxuu xoogga saaray sugidda xuquuqaha iyo jiritaanka qoomiyadnimada Soomaaliyeed
shacabka deegaanka Soomaalida isagoo xiriir wanaagsan iyo iskaashi joogto ah la leeyahay asxaabta wadaagta aanahay ee u horeeyo ururka EPRDF ee ururada kale ee shanta deegaan ee wadaagta aanahay gundhigga siyaasadeed ee xisbigu waa afkaar horusocod lehna ujoodooyin horumarneed isla markaana ka bilaabata kuna dhammaata si daacad ah u adeegidda shacabka xaqiijinta ka faa'iidaysiga shacabka ee dhinaca siyaasadda dhaqaalaha iyo bulshada gaar ahaan ka haqabtirka adeegyada aasaasiga sida biyaha waxbarashada caafimaadka jidadka iyo wixii la mida xisbigu wuxuu u halgamayaa siduu shacabka deegaanka uga saari lahaa culayska iyo ciriiriga ay leedahay ku noolaanshaha saboolnimada waxaanu ka go'an inuu dadaalkiisa sii xoojiyo shaqooyinka horumarneed iyo maamulka suuban ee ka faa'iidaysa shacabka xaqiijin doona xisbigu wuxuu dib u qiimeeyey dhibaatooyinka iyo geeddi-socodka lasoo dhaafay muddadii 20-kii sano ahayd ee lasoo dhaafay wuxuuna garwaaqsaday inay jireen aragtiyo iyo ficillo xisbiga lagaga leexday tubtii iyo waddadii toosneed ee loo jeexay xisbigu wuxuu wajahay duruufo siyaasadeed iyo mid hoggaamineed oo cakiran kadib markii ay hoggaaminta ugu sarreysa ay ka leexatay tubtii iyo xeernidaamka xisbiga taasoo dhaawac weyn u geysatay xubnaha xisbiga dhammaan shacabka qiimeenna lagu saxay dhibaatooyinkaas wakiilada xisbiyada deegaanada dalka iyo xisbiga talada dalka ayaa EPRDF oo ka soo qayb galay shirweynahan tobnaad ee xisbiga ayaa madasha uu shirku ka furmay khudbado kala duwan ka soo jeediyey kubur ato ahmed shide የኢሶሬ ፓሊ ቀመንበር ክቡር አቶ ምስጦፌ መሐመድ የሶማሌ ክልል ፕሬዝዳንት የተከበራችሁ የኢሶዶፓ አመራሮችና አባላት የተከበራችሁ የፖለቲካ ፓርቲ አመራሮች የተከበራችሁ የዚህ ጉባኤ ተሳታፊዎች ክቡራትና ክቡራን gudoomiyaha sharafta leh ee xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya mudane Ahmed Shide madaxweynaha sharafta leh ee dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Muhammad Umar hoggaaminta iyo xubnaha xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya hoggaaminta sharafta leh ee ururada siyaasadda ka qaybgalayaasha sharafta leh ee shirweynahan marwooyin iyo mudanayaal ugu horeyntii waxaan idin leeyahay bagaan shirweynahan tobnaad ee xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya ee halku dhiga looga dhigay isbeddelka guud ee deegaankeenu waa cadaaladeena iyo midnimadeena nabad ku gaadheen nabad ku gaarnay shacabka deegaanka Soomaalidu waa mid ka mid ah shucuubta dalkan weyn ee Itoobiya la yiraahdo shacabkanina waa shacab weyn oo ku sharfan halgamada kala duwanaa ee dibadda uga iimanayay isla markaana qunaha qabtay oo iska caabiyay falalkii xumaa ee hoggaamintii macangaga ahaa iyo ciidamadoodiiba waana shacab xurriyadiisa iyo jiritaanka dalkiisa weligood ilaalinayay sidoo kale xogagii aan fahansanin in Itoobiyaannimadu ayna ahayn mid shacabka Soomaalida ay shakhsiyo ku dhadhajiyeen ee Itoobiyaannimada shacabka Soomaalidu tahay aas-aaska jiritaankooda iyo damiirka qaranimadooda dagaaladii ay dibadda iyo gudaha shacabka Soomaalida kaga soo qaadeen ee maskixiyan iyo dagaalo cad oo foolka fool ahaaba shacabkani marnaba uma soo dulqaadan isla markaana shacabka Soomaalidu waa shacab aan haba yaraatee marnaba ka qararin jilbahana dhulka u dhigin falalkii xumaa ee xagjirka iyo cadowgu ku hayeen oo ay Itoobiyaannimadu ku suntan tahay isla markaana sharafta Itoobiya oo dhan ah shacabka Soomaalidu waa shacab aan jiritaankiisa iyo xorriyadiisa keliya u halgamin ee weligiis la soo noolaa qoomiyadaha shucuubta iyo ummadaha kale ee ay walaalaha yihiin ee Itoobiya ku dhaqan isla markaana shacabka Soomaalidu isagoon dadka u eegin qoomiyad diin dhaqan iyo luuqad midnaba ayuu dhibka iyo dheeftaba la soo qaybsaday dadyowga kale ee Itoobiya sidaa darteed xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida maadaama uu fursad u helay inuu shacabkan sharafta iyo maamuuska ballaaran leh hoggaamiyo waxaan aaminsanahay inuu xisbigani sharaf iyo karaamo weyn dareemo ka hullu askadmey hullantanaawi lawd ለክልሉ ልማት ፈተና አንድነት በሚል መሪ ቃል በሚካሄደው 10ኛው የኢትዮጵያ ሶማሊያዊ ዲሞክራሲያዊ ፓርቲ ድርጅታዊ ጉባኤ ላይ በመገኘት የድጋፍና የአጋርነት መልእክት ለማስተላለፍ እድል በማግኘቴ የተሰማኝን ልባዊ ደስታና ኩራት በድርጅቴ ባህራሪ ብሔራዊ ሊግና በራሴ ስም ለመግለጽ ወዳለሁ
marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan halkan ka jeediyo sida weyn ee aan ugu faraxsanahay inaan fursad u helo inaan shirweynaha tobnaad ee xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya ee halku dhagaal looga dhigay dib u cusboonaysiinta xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya waa laf dhabarta midnimada cadaaladda iyo horumarka deegaanka ka jeediyo dambaalka taageerada iyo bahwadaagtinimada ah aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca xisbiga deegaanka Hareerada ee Habli sida la wada ogsoon yahay shacabka labada deegan ee Soomaalida iyo Hareerada waxay ka mid yihiin shucuubaha qadiimiga ah ee muddo dheer ku dhaqnaa geeska Afrika waxay sidoo kale shacabka Hareerada iyo shacabka Soomaalida oo sida qoomiyadaha kale ee dalka leh dhaqan iyo caadooyin u gaar ah ay wadaagaan xiriir iyo taariikh muddo dheer oo kumanaan sano ah jirsatay oo ku saabsan dhinacyada arrimaha bulshada dhaqan dhaqaale talisadii cadaadiska iyo cabrinta ku sifaysnaa ee lidka ku ahaa dimuqraadiyadda ee hadda ka hor ka jirjiray dalkani Itoobiya waxay ahaayeen kuwo shacabka labadan deegaan ay kala kulmeen dhibaatooyin ka dhan ah xuquuqaha bini'aadantinimo laguna tuntay xuquuqaha dhanka arrimaha siyaasadda arrimaha bulshada iyo dhanka dhaqaalaha ee ay lahaayeen waxayna shacabka labada deegaan si ay u helaan xuquuqaha la dugsiyey ee ay leeyihiin marar badan qaabab kala duwan si wadajir ay u sameeyeen halgan aad u adag mudanayaasha sharafta leh ee kasoo qayb galay shirweynaha marwooyin iyo mudanayaal xisbiga deegaanka Hareerada kasakow sida weyn ee uu u bogaadinayo isbeddelkan uu hormuudka ka yahay xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya ee dhinacyada sal u dhigida nabadgelyada iyo hirgelinta sareynta sharciga sidoo kalena taageero buuxda ayaanu idin haynaa xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya dadaalka uu ugu jiro sidii uu wax uga qaban lahaa dhibaatooyinka dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha ee ka jira deegaanka iyo weliba dhibaatooyinka dhanka maamulka suuban si looga jawaabo baahida bulshada waxay arrintaasi sidoo kalena ay muhiimad gaar ah u leedahay rajada iyo mustaqbalka wanaagsan ee deegaanka iyo dalkaba xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya si uu u sii adkeeyo isku xirnaanshaha wada noolaanshaha dimuqraadiyadda ku salaysan ee uu la leeyahay qoomiyadaha kala duwan ee dalka isla markaana uu u sii xoojiyo isbeddelka wanaagsan ee uu wado ayaa waxaan halkan ka cadaynaynaa in xisbiga deegaanka Hareerada ee Habli uu mar walba taageero buuxdo idinkula garab taagan yahay ዲሞክራሲያዊ ፓርቲ አባላት ደጋፊዎችና የሶማሌ ክልል ህዝብ እንኳን ለድርጅታችን የኢትዮጵያ ሶማሌ ህዝብ ዲሞክራሲያዊ ፓርቲ 10ኛ መደበኛ ጉባኤ አደረሳችሁ አደረሰን marka ugu horeysa dhamaan xubnaha xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida taageerayaasha xisbiga iyo dhamaanba shacabweynaha deegaanka ayaa waxaan marka hore leeyahay baga ayaa nabad ku gaadheen baga ayaa nabad ku wada gaarnay shirweynaha 19aad ee xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya waxaana farxad ii ah inaan fursad u helo inaan shirweynaha 19aad ee xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya ee halku dhig looga dhigay dib u cusboonaysiinta xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya waa laf dhabarta midnimada cadaaladda iyo horumarka deegaanka aan ka jeediyo dhanbaalka hambalyada ah anigoo ku hadlaya magaca xisbiga deegaanka maxarada iyo magaca shacabka deegaankaba sidaan dhammaanteen wada ogsoonahay isbeddelkan oo soo bilowday muddo hal sano ka hor ayaa waxa uu ahaa isbeddelkani mid baaxad weyn oo tallaabooyin kala duwan oo dhanka isbeddelka ah lagu hantiyey si dalkeenna midnimadiisa qaran ay u sii jirto dadaalkaas oo xisbiga deegaanka Amhara ee Amhara Democratic Partyna uu door la hadlay ka geystay si isbeddelkani uu sii jaanqaado isaga oo la kaashanaya xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya iyo waliba xogaga kale ee isbeddel doonka haba tallaabooyinkaasna lagu soo hooyay natiijooyin badan oo waxtar leh hase ahaatee waxaa wali jirta turuntrooyin koor imanaya isbeddelkan oo wali u baahan inaan si adkeyno iskaashigeena waxaan rajaynayaa in shirweynaha 19aad ee xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya oo ku soo hagaagay waqti muddo hal sano ah laga joogo isbeddelka uu dalku ku talaabsaday in shirweynahani uu noqdo shirweyne taariikhi ah oo ay ka soo baxaan natiijooyin waxtar leh siinaya adkeynaya isbeddelka kana jawaabaya baahiyaha shacabka ee dhinacyada dhaqaalaha arrimaha bulshada iyo siyaasadaba waxaanan halkan ka cadaynayaa in xisbiga iyo shacabka deegaanka Amxaraduba ay idinku garab taagan yihiin meelmarinta jihooyinka iyo go'aamada kasoo bixi doona shirweynahani waanad mahadsan tihiin dhankoodana wakiilo ka kala socday jamhuuriyadda Jabuuti iyo Soomaaliland iyo ururka ONLF ayaa madasha uu shirku ka furmay hadallo ka soo jeediyay wafdiga RPP xisb al-haakim ka jamhuuriyadda Jabuuti oo soo igmaday inay uga qayb galaan shirweynaha 19aad ee xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya waxaan idin raacinay oo doonaya inaad iga gudoontiin oo si fiican iga gudoontiin salaan qaaliya culus
هاي كده هانت هاي ولعلمو همبليو هاي كده هانت هاي أون النيجا سيدنا مدحوينا هاي جبورية دجبوتي مدحوينا إسماعيل عمر جل إسلام مركانا قدومية حسب الار بي بي حسب الحاكم كجمهورية جيبوتي وحويا وحا نوم بوغدا ونوغب بحيطان ماذا شافر ديناي إناد سارتين عكتا إناد سارتين دبدي أما توبتي أما داريقي إسبدلك يهرو مركا إناد عكتا سارتين با نوم بوغتا وحا لغو موجيي سوغان با لغو موجيي مجاجلا لغو موجيي gabeen ma aragtay heesa lagu muujiyay qodobada halka laga soo jeediyo lagu muujiyay intaasiba waxay ka marakeen isbeddelka ka dhacay dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo halka aad hiigsanaysaan hiigtiinayo himilada aad leedahay inaad ku socotaan waxaan markale in leenahay hambalyo ilaahay subhanahu wa ta'ala tubtaad ku socotaan hay niga dhigo tubila turxaan ah tunabad galiyale tuma garanaysaa aad ku liibaantaan oo ku najaxdaan waxa aad maartay noo farxad galiyay madashari inay wada fadhiyaan maanta masuuliyiinta dawlad deegaanka masuuliyiinta xisbiga iyo masuuliyiinta ururka ONLF oo aan awli sa arki kari jirin iyo shacabigoogi إن هالك كود دين ما توه إلهي لوج ما نقول ولا ليال طريقه هو كاسو أكتر صارتين هسا يشى طريق ودير ياي ونا ترحم بدن ياي دردار أمبار النسينا إنا وعن لين نهاي أود بار أدايكا وعن موجسين دبر أداي يا سمير بدن يا دلقات بدن يا إسكو تناسل بدن هذا إنت طالت ما دان وبعد كجود بيسان وحان ولا ليال يجود دونتان سلام قدرين يحرم الله وندين كوضو نمان أوركا أونلف حمله سي مسؤولين تيزا جارهان قدوميها أوركا أونلف أدميرال محمد عمر عثمان هشيز كي دوان لحمر دور بلوت كور جبهة أونلف هي دولة فدرال كا إيتوبيا صورت إلهي با قدري إنه صورت قاله لكن وحكو صورت قالي قوان جيس النماله أو تبادو قادت كسكو دذالك منتدقاها أي موجيان مدانة أحمد شده إيو مدانة مصطفى أرنتاس أو مانتا صورت قال كاركتين شعب كاني إسو يما دو جيكتيا ودى جوغنو وأن أنا دبقو نقول إن ظروفها أتقى كأني أسبابي إن أنا كلا قارنو أو من ماذا إني قرر قالوا أما دخر قالوا هذانا حزب كان شر ما أنت ثلاثة هي هو جامنيان أقويان أو رنتي لساي مامول مامول هوفن أو مددي يرين شغلنا يعني رنتي كدير سنة سيها ولا هو ذان وحنا نروح بليه دي كسدة بحوينا جمهورية سومالان islam markaana ah gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee talada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland haya waxa la yeeyay gudooma runtii waxa ka dhacay halkan oo aan ka marqaati kacayna si dimuqraadi aan uga socdaa si furfuran oo hufan uga socdaa shirweynaha 10aad xisbiga shacabiga Soomaalida Itoobiya waxa kala halkan ka soo qayb galoon doonaya iyagana inaan mahadnaq gaarsiiyo dhammaanba bahweynta federaalka Itoobiya ee xisbiyadoodii iyo ururadoodii halkan fadhiyaan ay ka qayb galeen ay hadalka qayb qaateen ururka ONLF oo aynu hawl hore ugu ogeyn halkana ka ballan qaadna halkan ka balan qaaday talaabada ay soo qaadeen in aanay dib u noqonaynin ee ay ka qayb qaadanayaan horumarka muxuu ahaay wada jirka nabadda iyo midnimada
شعبك الصومالي إلى إثيوبيا هل كان شوه إن كغير قادر هالشيء وحنلاه هبليو أنت سكذب أي واحد لانسحيي شرقدون كشروينها طمناضة حزب جا يا جند ياشا شروينها لي مركلة واحد نوفا فاينا يا وركن وري محمد عيسى أكذب قطب ضاع سكلا دواني يسوي شيء دنيا نرجو ينكي ككل زعدي حزب يدا ديجان هذا ضلكا يكون ضلك جيس كأفريقيا يا واحد لجود الجلي إن جودي قبل قابض شروينها نطمناضة حزب قد المغرضي كشعب كصومالي يتوبي أو سوي شيء ديو وربحين تو حقبت كيسا خالك أسيو يعدينا إن بقولك بقول أيو قب صومينا خوله يشروين هني وحان شعلاين أنصوك وبر بحنتي جدقة قبان قابضة ما دام إلا جو مرمان تي جدقة قبان قابضة وربحنتي سنا سوتشي إنه كدي نور بحنت الله نصحيه إن مركب في رصيد سجود إن سبدل كي جود دلك كدا على وادي سنة لا يستحدث سنة وحان شعلاين وريز الوزاري هو رأه أنا قدومي بيرديف سعسلو كدي من قدومي عصب الدورته aan taas runtii keentay in wadanka isbeddel taaban karo ka dhaco deegaankeena isbeddelkaas uu qayb ka noqdo aan runtii xisbigana aan rajadkii siyaasadeed ee soo maray oo isbeddel badan ku keenay aan taas oo kaliftay maxaan ku raadayay xisbiga laftigiisu dhaliilihi iyo dhibaatooyinkii uu galay si kooban aan u soo dhigo aan marka fiiriso dhinaca nabadgelyada daradii deegaanka jirtay marka fiiriso dhaliilihi xukuumadii hore iyo xisbigaba marka fiiriso hagardaamadii ka jiray dhinaca xisbiga laftigiisa inay isbeddelka maanta jira iyo dhaliilaha maanta jira ay ku keenan waxa dhacday in xisbigu bilaabay isbeddel la taaban karo kaasoo lagu sameeyay bishii August ama maxaan ku dhahay bishii nahaase 2010 kii la bilaabay isbeddelkaas hoggaamintii hore iyo xubnihii hore ee xisbiga talaabo laga qaaday dhibaatooyin ku sifoobay ujeeddada guud ee warbixintana waxa weeyaan in si buuxda loo dhameystiro dib u habayntii uu bilaabay xisbiga dimuqraadiga isla markaana si habsami ah loogu diyaar garoobo loona qabto shirweynaha tobnaad ee xisbiga waxaa la sameeyay guddiyo kala duwan guddiyadaas oo kala ahaa guddi hoosaadka arrimaha siyaasadda iyo xulashada ergooyinka guddi hoosaadka diyaarinta goobta iyo qurxinta hoolka guddi hoosaadka dhaqanka fanka iyo warbixinta sidoo kale waxaa la sameeyay guddoosaadka logistiga dejinta iyo soo dhaweynta martida waxaa kale oo la sameeyay guddoosaadka xasilinta iyo suginta nabadgelyada iyo guddoosaadka maaliyadda iyo dakhli ururinta qodobadii ugu waaweynaa ee la qabtay shirweynaha waxay ahayd in la diyaariyo isla markaana la qabto hoolkii shirweynaha xisbiga tobnaad sidoo kale waxay ahayd in la soo xulo ergooyinka waxaa kale oo jira in wacyigelinno iyo fagaarayaal kala duwan la qabto marka si guud markaad u fiirisid tirada guud ee la soo xulay waxa weeyaan inta cod kale waa 942 tiradan codka lahayna waxa weeyaan waa 544 tirada marti sharafkuna waa 500 marka tirada guudi waxa weeyaan waa 1986 shirki ay yeesheen golaha dhexe 20kii bishii magaabeed waxay ku ansixiyeen warbixintii 2 sano ee xisbiga sidoo kale waxay ku ansixiyeen warbixintii gudiga qaban qaabada marka anoo ka duulaya arintaas waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo guriga in iyadoo la marayo maxaan ku dhahay iyadoo ku saleysan yahay isla markaana ku qotoma hab waafaqsan xeerosaadka xisbiga inuu shirweynaheena uu yahay mid sharci ah hal ku dhaga shirweynaha oo ah dib u cusboonaysiinta ama duhabeynta xisbigu waa laf dhabarka cadaaladda midnimada iyo horumarka deegaanka waad maalsantihiin intaas ayaan ku soo koobay warbixintii halkaasi oo guriguna cod buuxa ku ansixiyeen warbixinta guddiga qabanqaabada shirweynaha tobnaad kadib waxaa la soo dhigay lana doortay saddexda xubnood oo shirgudoonka ka noqonaysa shirweynaha tobnaad ee xisbiga dimuqraadiga shacabiga soomaalida etoobiya halkaasi oo loo soo dhigay inuu ka doodo gurigu mudane axmed shida maxamed mudane mustafa maxamed cumar iyo mudane aadan faarix ibraahin inay noqdaan shirgudoonka shirweynaha tobnaad ee xisbiga dimuqraadiga shacabiga soomaalida etoobiya kadib markii uu gurigu ka dooday waxaa cod buuxa lagu ansixiyay in saddexdan xubnood ee la soo dooray ay noqdaan shirgudoonka shirweynaha tobnaad mudane axmed shida maxamed ayaa halkaasii ka soo jeediyay ajendayaasha shirweynaha tobnaad ee xisbiga dimuqraadiga shacabiga soomaalida etoobiya hor yaalla si ay markaasi gurigu uga doodaan waxaa mar kale dhammaan mahadnaq u jeedinayaa dhammaan xubnaha shirweynaha ka qayb qaatay mas-uuliyadda dheeriga aadna saarteen inaan shirka aan sii gudoomino
annagu waxaan balan qaadeynaa inaan shirka si wanaagsan u daadhino si natiijo weyn uga soo baxo. Maadaama aanu ku raagnay xafladda furitaanka ee galabtana koox koox ilaa berri subaxina group discussion la geli doono, waxaanu ansixinaynaa ajendayaasha hor yaalla. Shirweynaha waan akhrinayaa ajendayaasha shirweynaha tobnaad ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaali Itoobiya. Kow, ka wada hadalka iyo ansixinta warbixinta waxqabadka labadii sano iyo barkii lasoo dhaafay. Labo, ka wada hadalka iyo ansixinta warbixinta waxqabadka guddiga baarista iyo dabagalka. Saddex, ka wada hadalka iyo ansixinta barnaamijka siyaasadeed ee dib loo habeeyey. Afar, ka wada hadalka iyo ansixinta xeer hoosaadka xisbiga ee dib loo habeeyey. Shan, ka wada hadalka iyo ansixinta shuruudaha doorashada xubnaha golaha dhexe iyo guddiga baarista iyo dabagalka. Lix, go'aaminta tirada xubnaha golaha dhexe iyo guddiga baarista iyo dabagalka. Toddobo, doorashada xubnaha golaha dhexe iyo guddiga baarista iyo dabagalka. Sideed, soo jeedin iyo ansixin jihooyinka mustaqbalka. Marka qodobada guud ahaan dhammaan shirweynahana kuwaasay noqonayaan. Marka nidaamkan shirka u galinna waxay noqonaysaa gelinka dambe iyo berri subaxii dokumentiyaashan oo dhan waa mid laga soo doodaya ka hor. Laakiin ajendayaasha ciddii fikir kale intaan weydiino ayaan ajendayaasha ansixin doonaa bay ka dhigan tahay. Ajendayaasha la soo jeediyey inta taageersan gacanta taaga. Waa acclamation, waad mahadsantiin, ajenduhu waa ansaxsan yahay. Waxaan halkaasi lagu kala qaatay in irgooyinka iyo weliba marti sharafta shirweynahani tobnaad ay markaasi ka soo doodaan ajendayaasha horyaalla shirweynahani tobnaad. Maxamed Ciise, telefishinka dowladda deegaanka Soomaalida, xarunta madaxtooyada ee deegaanka. Geestoodana marti sharafti ka soo qayb gashay shirweynahani xisbiga oo aan wareysi la yeelanay ayaa nooga warbixiyey fikradahooda ku aadan shirweynahan ay ka qayb galeen. Horta dee ninkii ogaa maalintii koowaad ee kelilka la dhisay, ciddii ogeyd maalintii koowaad ee xisbiga la dhisay, dadkii waagaa arkay ama goobjoog ahaa ayaa garan kara waxa u dhexeeya kan maanta iyo kuwii hore. Dewa Ilaahay mahadii, shirar hore oon soo joognay oo dee dad yaroo koobani joogeen, abaabulkiisii hooseeyey, qolal yaryar lagu qabanayay, xamaasad aan lahayn, madax badan ayna ka soo qayb geli jirin, waxaase ahaan jireen kuwii waagii hore la sameynayey, dadka heerkoodu aqoontu hooseeyey, garashadu hooseysay, waxyaalo badan oo hadda maanta laga doodaya laga doodayn, sidan hadda furfurraanta ahee dimuqraadiyadda ahee caawa loo hadlaya ee ra'yiga loo soo jeedsanaya ee ergooyinka loo kala qaybinaya ee ergooyinka loo kala saarsaaraya ee cid waliba ay shaqadeeda u qabsanayso dee shirarkii hore ma ahayn. Marka maanta in sharcu in shirweyne cusub la qabto oo shirweynahani markaa uu dee maanta noqdo la yidhaahdo kan iyo kuwii hore bal ma isbarbar dhigi kara, la isma barbar dhigi karo, waa shir lool iyo shir dhaawac ah. Qaarna dhaawac bay ahaayeen iyagoo dhaawac ay shirka qabsanayeen, kanna waa shir nool oo caafimaad qaba. Marka shaqadiisu maanta kana qabsanaya shirarkii ugu dambeeyey iyo kan marka la isbarbar dhigo maxaa isbedel ku soo biiray islaada kan? Horta dawaaga waa nala lahaa. Marka maanta shirka iyagaa noo madax shir loo madax banaynaya baa meesha ka socda, laakiin waagaa dee shir loo madax banaynaya ma ahayn. Ergooyinka waa naloo soo xulayey, ajendaha waa naloo sameynayey, cidda la dooranayo waa naloo magacaabayey, ciddaan la doonayn ee la doonayn waa naloo sheegayey. Waa horaan idhi qolana haysatay Big Brothers la yidhaahdo, waa anigii ku idhi war waxaa doonaysaan uu noo sheego shirarka naga daaya. Marka dee waagii horena shirar la maamulo ayaan ka qayb geli jiray, shirar la maamulo ayaan arki jiray, shirar loo yeedhiyay ayaan arki jiray, shirar aan dadku caq fakar lahayn baan arki jiray. Shirar la leeyahay waxba garan maysaan ee waxaad doonaysaan baa laydiin garanayaa oo loo sheegayaa ayaan ka qayb geli jiray. Maanta laakiin markaan masraxa daawado sida loo hadlayo, aqoonta meesha taalla, barnaamijka lasoo handhigayo, garashada isbedeshay, dhalinyarada isbedeshay, shacabka isbedelay, waa kaafiye kala dheeri. Marka kuwii hore iyo kuwii kale waa cirkiya dhulka. Runtii dareenkaygu aad iyo aad wax fara badan bedelgo muujinayo. Jawigaan meesha kala kulannay ma aha mid caadi ah, mid soo jirjirina ma aha, shirkuna wuu ka bedelanyahay shirarkii hore. Dareenka shacabka, wejiyadooda, aragtida, himilada la sugayo, intaba boqolkiiba boqol bay ka bedelan tahay jawigii hore ee lagu jiri jiray iyo shirarkii hore dhici jiray. Intaba diidiilada rajada ay shacabku muujinayaan ama ay soo bandhigeen madaxda deegaanku waa mid boqolkiiba boqol dadku ay filayaan in lagaga guuro
wixii lagu soo jiray jiray hanaankii hore oo lagu guro hanaan cusub iyo himilo fiican oo dadku ku soo kabtaan insha Allah ta'ala aan aad baan ugu faraxsanahay runtii jawiga iyo qaab la wada hadlayay iyo qaabka maarta shirku ku furmay runtii waan ka qayb galay ka hor anigu shirarka xisbiga laba jeer hore aan ka qayb galay qaabka uu maanta shirku u socday iyo qaabka hore wax badan ba maarta ku kala duwanaa qaab wada faraxsad ismagaraysa ismaqal isdhageysi talabixinta la kala qaadanayo si wanaagsan oo maxaan gudaha hufnaan loo wada hadlayo ayuu shirku maanta ku socday shirarka hore laakiin waxay ahayd inaan hadlayo hal isacbiyo marka waxaan ku faraxsanahay runtii oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay isbeddelka deegaanka ka dhacay iyo qaabka uu shirku ku furay waxa weeye dadka maanta ka soo qayb galay kaba soo qayb gali jirin waxa ka soo qayb gali jiray yacni wax yar oo dadka codaynaya oo lagu talagalay iyo ashkhaas ba la keenay shirkan si meeqaam saraabana loogu casuumay in aad iyo aadna waxaan ugu hambalyeynayaa isbeddelka cusub ee ka bilaabmay deegaankayga oon ku faano oon ku farxa in maadaama maanta si duqurmaadiyada aan dalkaygii anoo Hargeysa layga soo casuumay aanu imi aan ka soo qayb galay shirkii tobnaad ee xisbiga Soomaalida Itoobiya maadaama isbeddel siyaasadeed qaarada Afrika ka socdo aad baan ugu faraxsanahay deegaankaygu inuu kow ka noqday isbeddelkii siyaasadeed anoo welibuna ay maanta aniga farxad gaara ii tahay dadkii aan ku wada jirnay jeelka dhexe oon halkan iska wada helnay dhammaantood aad iyo aad baan lama soo koobi karo farxadayda aniga shirkan waa si sharaf leh u socday jawi nabadeed jawi dimuqraadiyad jawi aad iyo aad u quruxsan oo jawiyadii hore ee shirarka hore ka qayb galaynay ka duwan buu ku socday aad iyo aad ugu noo farxiyay si hore ay shirka u soo galayeen marka waxa weeye aad iyo aad laba koobi karo shucuurtanada maanta dimuqraadiyad baan dareemaynaa inaan kanada joogno kalaad moodaa wax galoon ku soo koobo ma garanay kadib markii la ansixiyay jadayaasha shirweynaha xisbiga isla markaana la doortay shirgudoonka ayaa waxaa ergooyinka loo kala qaybqaybiyey kooxo looguna xareeyay jaamacadda iyo kulliyadda maareynta adeegga shacabka si ay uga doodaan barnaamijka siyaasadeed iyo xeerosaadka xisbiga dimuqraadiga shacabiga soomaalida Itoobiya warbixin arrinta ku saabsan Saare Cabdi Axmed ayaa inoo haysa xubnaha ergooyinka ka qayb galay shirweynaha tobnaad ee xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida Itoobiya maanta ka furmay magaalada Jigjiga caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa galabta kaga dooday xeerosaadka xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida Itoobiya ee maanta lagu soo bandhigay shirweynihii xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida Itoobiya madaxa xarunta dhexe xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida Itoobiya injineer maxamed shaale iyo wafdi hoggaaminaya soo kormeeray macadka maaraynta adeegga shacabka jaamacadda Jigjiga oo ka mid ah goobaha ay doodaha ku leeyihiin ergooyinka ka soo qayb galay shirweynaha tobnaad ee xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida Itoobiya ayaa inoo sheegay inay si fiican u socdaan doodaha ay yeelanayaan xubnaha ergooyinka ka soo qayb galay shirweynaha tobnaad ee xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida Itoobiya saaki waxaad ogsoontiin inuu si rasmi ah u furmay shirweynaha tobnaad ee xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida Itoobiya kadib qodobooyin kala duwan la soo jeediyay oo ay gaar ahaan gudoomiyaha uu ku soo jeediyay iyo xisbiyada bahwadaagta ee wadamada aan jaarka intii ka socotay waxaa la gudagalay in la dhigo warbixinta gudiga qabanqaabada kadib waa la ansixiyay warbixintii haddana waxaa loo gudbiyay in la doorto shir gudoonka shirka hoggaamin lahaa taa marka laga gudbiyay kadib waxaa la soo horreeyay ajendayaasha shirweynaha tobnaad xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaaliya Itoobiya ka mid yihiin ka wada hadalkii ansixinta warbixinta labada sano iyo badhka ka wada hadalkii ansixinta qoraalka qabyada xeerosaadka xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaaliya Itoobiya waxyaabaha laga bedelay soo jeediyay iyo sidoo kale barnaamij siyaasadeed iyo in la dhigo warbixinta gudiga baaris iyo dabagalka iyo in lagu wada mustaqbalka jihooyinka xisbigana in lagu afarta ajendada la soo dhigay marka si waxaa loo qaybiyay dad kooxaha galabta bilaabmay si ay ugu soo doodaan kooxaha kala duwan warbixintii iyo xeerosaadkii barnaamij siyaasadeed intan ay ka soo doodaan kadib maanta galabta waxaan kormeer ku hayn dad kooxaha inaan dhigo kormeer ku noqono aan xaqiijinna inay si rasmi ah u bilowdeen dadka ay doodi ka qaadanayaan inaan kormeer ku hayn hadana waxaan xaqiijinnay kooxihii loo baahnaa ay ugu doodiyaan fikrada wanaagsan ay soo jeedineen gudaha fikrada marka la soo ururiyo kadib waxaa soo keen doonaa waa laga jawaab doonaa fikrada shacabka wixii wax ku olay shirweynaha isla gartana ergooyinka isla qaataan waxay gar doonaan xeerosaadkii barnaamij siyaasadeed wixii warbixintii wax qabadka ku saabsan qorsheyaasha mustaqbalka ay gar doonaan in la qadhin loo qaato wixii saxitaan u baahan la saxa wixii mustaqbalka in laga joogo wax qabadka lagu dar u baahan lagu dara gudahan waxaan isleenahay ergooyinka ka soo qayb galay shirweynaha laba arrimood way ka faa'iidi doonaan kulan weynahan koo waxay faham fiican u qaadan doonaan xeerosaadka iyo barnaamij siyaasadeed maadaama qodob qodob looga dooday si faahfaahsan looga hadlayo fahamka ay u haystaan xeerosaadka fahamkooda kor buu qaadaya oo si fiican bay u baran doonaan xeerosaadka iyo barnaamij siyaasadeed sida aad fikrada qaar ku marisay shacabku ay ergooyinka bogaadinayeen waa markii ugu horeysay fursad u helaan inay akhristaan xeerosaadka iyo barnaamij siyaasadeed
sidoo kale maadaama shirweynaha uu awood u leeyahay wax ka bedelka iyo dib u habeynta ama wax ku darida xirasaadka barnaamij siyaasadeed waxa iyadana fursad ah qodobada is leeyahay waa wax ku ool oo xisbiga way anfacayaan xaggiisa barnaamijka siyaasadeed ha noqoto dhinaca dhaqaale dhinaca arrimaha bulsho dhinaca siyaasadeed iyo qorshayaashiisa wixii gashal islahaa waa halka laga daraa goobta ugu munaasabsanayd ee la geyn lahaa dhanka kale xubnaha ergooyinka ka qayb galay shirweynaha tobnaad ee xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida etoobiya doodaha ku leh macadka maaraynta iyo jaamacadda jigjiga ayaa soo bandhigay cutubyo ka mid a buugga xiroosaadka xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida etoobiya dhibaatada deegaanka ee haysata xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida anigu waxaan qabaa inay tahay ka qaybgelin la-aanta dumarka xukuumaddii hadda ka hor ka arriminaysa deegaanka way ka qaybgelinaysa dumarka laakiin si aan habooneyn bay uga qaybgelinaysa oo maxay tahay haddaan sharaxno waxay uga qaybgelinaysa ma la fiirinaynin qofka qualitigiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa iyo dadnimadiisa iyo IQ maskaxdiisa waxa ku jira lama qiimeynaynin waxaa lagu qaadanaya qaab qabyaaladeed shirki ayaanta noo socday ee shirweynaha xisbiga tobnaad waxyaala badan baan ka faa'iidnay gaar ahaan hadda waxaan u fadhinaa dood kooxeed baan u fadhinaa waxaan ka doodaynaa hadda xeer hoosaadka xisbigaad dimuqraadiga shacabka soomaalida marka waxaan hadda ka baadhaynu ka doodaynay maadaama uu waaye xeer hoosaad si fiican u habaysan yahay waxaa annaga aragti ahaan aan leenahay halaga bedelo iyo waxaan aragti ahaan leenahay halagu kordhiyo marka qodobo muhiima oo aan leenahay dood kooxeedkaad kusoo bandhigi doontaan ayaanu hadda ka qoraynay qoraal baanu ka samaynaynay qodobada qaarkood si wanaagsan baan ugu qanacnay qodobo aanu isleenahay halkaa in wax laga yar bedelo waa ay waan aragnay waanan ka qoray dood kooxeedkiina way noo socotaa runtii dee macluumaad aada u fara badan oo qiimaysan oo hadda ka hor xisbiga anaanan ka qabin ayaan hadda ka fahanay oo aan ka aragnay kale waxaa jirta gelinkan dambad dood kooxeed dood kooxeedkaasoo ahaa gruub ahaan ama discussion waxaan sameynay waa magaca xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida etoobiya ayaan ka doodnay koox ahaan ama gruub ahaan koox ahaan ama gruub ahaan waxaan isla qaadanay in la bedelo astaanta magaca xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida etoobiya oo hore u ahaan jiray haddana aan u bedelano magaca xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida oo aan ka reebno etoobiya ayaan isla garanay koox ahaan doodahan ay yeelanayaan xubnaha ergooyinka ka soo qaybgalay shirweynaha tobnaad ee xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida etoobiya ay ka kala imaaday 93 degmo 11 gobol 6 ismaamul magaalo iyo diri dhabiya adsaab ayaa qayb ka ah shirweynaha tobnaad ee xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida etoobiya ee maanta ka furmay magaalada jigjiga caasimada dowladda deegaanka soomaalida sahra siman sr tv magaalada jigjiga hagaag daawadayaal intaa waxaa inoogu eg warkii aad kala socoteen sr t v waad ku mahadsantihiin intii nala socotay intaynu mar kale hawada ku kulmi doonno aniga iyo asxaabtii kala qayb qaadatay dhammaantana waxaan idku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh